xaflad lagu daahfurayay xafiiska maamulka degmada diinsoor ayaa lagu qabtay degmadaasi. Wariyahayaga Saalax Nuur Muumin ayaa warbixintan inooga soo diray diinsoor. Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay xafiiska maamulka degmada diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ku nool degmada sida odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada, xubno ka socda hoyooyinka degmada diinsoor, dhalinyaro, mas-uuliyiinta degmada iyo xubno ka socda maamulka gobolka Bay. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Nuur oo deegaanka loogu yaqaano Shigshigow ayaa ugu horreyntii xariga ka jaray xarunta xafiiska ee dhowaan laga hirgeliyey, wuxuuna sheegay in hirgelinta xafiiska ay gacan ka geysteen maamulka degmada iyo dadka deegaanka. Xafiiskii maamulka degmada Diinsoor xarig jarkiis ay kasoo qayb galeen bulshada dhammaanteeda. Waxaa mahad iska leh dowladda Koonfur Galbeed oo qorshahan ay soo diyaarisay iyo maamulka degmada, ulama adduunka, odayaasha, saraakiisha, dhammaan ururka dhallinyarada haweenka ayaa mahad bilaan ayaan ujeedinaya. Iyo intaasi kadib ayaa waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha degmada furayaasha xafiisyada. Qaar ka mid ah malaaqada degmada oo goobta ka hadla ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta furitaanka xafiiska degmada. Degmada mahad weyn oo soo bastay haanka nafteena ma socosana in dhallinyaradii kombuyuutariya luun sheena iskoolo luun furo dananaga siista harqaama hooyeenka harqaama oo ilaa boqol harqaam agaan la sheena naagii codsi oo nasaajeedisno may fadaanay magaalada tan ay baaha badanaa ku jarta. Baahadaas intay walanayn gobolka diyaaladda Soomaalida may hayto walanayn ku qobadaan oo baahada degdegsiinin hanin ku deer walaaladaana ma in sheegadaan dadkii intu luku dooraday oo maalinta dhan diyaarad la ka daldalay lahay may hayti iyo wasiira aha hildhabaan aha lahay xamar malsiin goban degmada Diinsoor alsiin gobada walaaladin intaa baa ka dhamaayaan walaaladin intaa macluul an ka dhamaadahayaan intaa isbitaal la'aan ka dhamaadahayaan intaa waxbarasho la'aan ka dhamaadahayaan may magaaladii intaa magaalo la ka doorsado intii magaalada intaal una masiin doorana deg xamar masiin doorana baydhow masiin doorana degmada Diinsoor asiin doorana in degmada Diinsoor kooytaan walnay la qabataan unuuna siin garab sirun owlaadaan walan qabataan dadkaan walan qabataan waayeelka walan qabataan walaaladin walan qabataan baayidu ku biidaan hanahalahooba diyaaladda Soomaalida ma in sheegadaan oo reer Diinsoore ina faalanin deeraan hor umarkii degmada la deertasi guryahay kow iyo hooshii la qabaday oona ka dadaaleen mas-uuliyiintii degmada oo ka mas-uul aga gudoomiyaha degmada dadaalkii isu dadaalay iyo dadka oo mas-uuliyiinta kale isla shaqaasheeshan hooshii qabadan waa iyadoon ka faraxsanna. Degmada waa ambaahanta biyo, eelal, warar luunqooda. Beeraleyta degmada degmo waa beer iyo hoolo dhaqato waaye. Hoolo dhaqatada eegmayso iraan usug oo hoolaa luun daawasho hay-adihii ka shaqaashka. Gudoomiyaha degmada ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay qurbajoogta degmada inay gacan ka geystaan horumarinta degmada shacabka iyo deegaanada hoos yimaada Diinsoor, wuxuuna ugu baaqay inay yimaadaan xafiisada loona shaqeyn doono sida uu yiri. Waxa kale oo maanta ani oo baaqudira jaaliidaha ku itan degmada Diinsoor. Nin kastoo reer Diinsoor ah asoo boorsooda ku tiraadana ayuu imaadaa, laakiin asoo gargaar wada ma imaada. Hadda markaan ku yaga awoodaan oo kale eelboorka waxaa dhisay jaaliidaha. Ani jaaliidaha waxaan ku haysanahay 20 sirir oo nin bixinahay, nin oo 20 jooder bixinahay, nin hal diyaar oo keenay. Marka boorsadan adiga oo walatid kursiga raadi, laakiin adiga gargaar keen. Jaaliidaha u dhashan degmada Diinsoor waxaan ugu baaqayna inta gargaar ay keenaan tuunbiyola jira, baahiya jirta, oona jira, dhibaatada inta shacabka ay la qabsadaan. Diinsoor waa degmo qadiimi ah, taariikh dheerna ku leh gobolka Bay. Waxaa haatan gacanta ku haya maamul hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saalax Nuur, Soomaali Cable TV, degmada Diinsoor.